aan is aragnay ayadoo xamil ah oo dhalmay ah haddii darad umul way la dhahay waa walyaabanay waqtigaas ay umu ay dhalmay ah waxay sheegtay falka ku dhacay waxa lagu sameeyay iyo sida ay u dhaceen maxkamad intaba way xaqiijisay mudan lagu doomiyo waxa macquul ahayn oo aqli gal ahayn haas la qabo caruur leh guri zawj ka soo toosaysa inay u bareerto inay macsi sameeyso haddana TV video inta laga duubo ay ogolaato markii la wareysanayay waxay sheegtay in markii ugu horreysay lagu shubay biyo biyahaas kadib markii lagu shubayna ogaalkeedu uu meeshaas ku tegay sida muuqatana wax kasta oo lagu sameynayay iyo tilaabo kasta oo la qaadayayna iyadu ayna wax ay awood u leedahay oo awooddeeda ah ayna ahayn wax awooddeeda ka baxsan lagu sameeyey markaad degaysan ma dad isla socda ahaana u degteen oo baabuurka dhexdiisa ku wada hadasheen mudana xeer ilaaliye anii ayda baabuurka mana iskula hadlin mana iskugu gacan qaadin sida ay daraad ay ka sheegaysay ma jirto markaan degnayoy baabuurkaas aan ka degnayo lugaha marsha biyeedka aan saarnay markaasu hadal bilaabtay ilaahay subxaana wa tacaala idaalaanaya bilaabay maxaad aniga nafta ahaantaydaa bilaabay maxaad ku xanaaqsanayd baabuurka dhexdaysa dumarka inay ku hadlaan waa laaga qurux markii facebook saas aad u gashid ama khad saas aad u gashid hadday qofka maskiinnima ay kaala muuqato inaad caawisid haqaad u leedahay gabadhaan markay saan ay dhahay aabbahayga intaasuu iga maqan yahay aniga gabar saas ahaan ahay ay dhahayso saas ahaanaan u galo xumaatana ma u gelin qof mustasabaj inay tahayna waa dareensanay muxuu ka raadinayay muxuu ka raadsanayay dadkaas waalidkood maqan yihiin muxuu ka raadsanayay muxuu sameeyaa wuxuu raadsaday dadka taagta daran ee masaakiinta ah markaasuu mid kasta intuu dhabarka ka taabtay haddana guddoomiye anshaxumada iyo fadeexada taalatan ugu dara waxay tahay naagaan la qabin maba raadsanba video laga duubay kuba darad aan arkaynin anaga meeshaas aan ku arkayno macal cudkaaga saaran haddaba lii dhahay waaye mudan naga doomiye marka wuu jiraa ha videoyaashaas waa jiraan haa tii daraadna aan arkaynin haddana mudana xeer ilaaliyadeeda ay ka hadlaysay waa codka saaran adiga miya codka saaran codkaygoo la saaray waaye waa la koobiyeeyey intaasa xoriyaddiisa mobeelkayga maqnay tan aan hadda ku amdacooyo waaye mudana gudoomiye mudana gudoomiye garsoorayaal ma jirto wax tusinaya eedaysanuhu inuu geystay sheegasho lagu sheegayo inuu tacadi sameeyey wax ka baxsan nabigu wuxuu yidhi naxnu naxkumu bidawaahiri wallaahu yaclamu saraa'ira wixii xaqiiqa ilaahaa ka saya laakiin daahirka eedaysanuhu mudana gudoomiye mudana garsoore cadeymanka aan soo gudbina waxaa ka mid ah eedaysanaha maxkamadda hortaagan iyo eedda waxaa isku xiraayo lambarada uu maxkamadda ka hor sheegtay ayaa lagu gudbiyey dhammaan fiidiyoweeda dokumentigeedana waa soo gudbinay lambarada uu asaga leeyahay ayaa laga diray fiidiyoweeda xukunka maxkamadda gobolka banaadir qaybteed ciqaabtu waxay eedaysanay abuukar maxamed xasan shooble ku heshay qodobka 398 faqradiisa labaad waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga 2 maxkamaddu waxay eedaysanaa sare ku xusan ku heshay qodobka 403 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxayna ku xukuntay 2 sano uga xukuntay 2 sano oo xariga sidoo kale waxay maxkamaddu ku heshay eedaysanaha sare ku xusan qodobka 496 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga wadarta guud ee xabsiga laga xukuma eedaysana abuukar maxamed xasan shooble waa 10 sano oo xariga sidoo kale maxkamaddu waxay ku weysay eeda ku xusan mafal dembiyeedka ku xusan qodobka 402 ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed xukunkan cidda aan ku qancay waxaa ka furan cafaan ku samanintu sharcigu tilmaamay hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid a faa'iidooyinka adeegga internetka hormuud ee ADSL Plus guriga xafiiska ama xarunta shirkaddaada isticmaal ADSL Plus
oo ku xirnow doonida.